كلن كيا فريتوب نادي برنامج كلوية قانا فجارها وسوي أنت بدن بكدعة ودن كمريكن كا يوليبا غيبا كلا أو كم إذا ودم هذا عالم كا يا وحى هبين كي حلاي هالجو قبتي أوتيل كسفاري مجال ذن منيا بولس أدل كان مريكن كا وهرين وحى ده فري صديق ورفا وسوي أس أسها أما بهلاها برنامج كلوية قانا فجارها أو سوي عاديا بقى برنامج لوجود دو ضو صديق ورفاء وحا او شاعه كا قاداي ان دو دعاو اي سيدا وين انت اما با انت بادن با اي كو سلايسنا دون تبو يري ديباتوينكي كا جيري اسبد بدل كي سياسادد اي وليبا لبادي رئيس الوزراء اوغو دنبايساي دال خيلكا لغا قاداي دالكا سوماليا وحا ايدي كو سو دوينيا فغارها كولنكي سيا 14اد وحان مانتا او بيشو تاهي ديسمبر 2014ك او فغارها او دبال دغيا سند غوريديسي لباد سند غوريسي لباد ايام او دبال دغيا ما هادا او دن الهي او سغناتي كولنكان وا كولن مهمه او ان دونيا ان او ييرنا قبره سومالي هلكان جوجته ان ان كغه هادلنو وحانا كا هادلي دونا واخ ليرادو divided executive powers اف سومالي غلو ييرادو حب قيبسيغا اوودا غودونكا سوماليه سيدا لبد سوتين سنهكي 2012كي سوماليا waxay ku dhaqmeysay xadqarameedka qabyada ah xadqarameedka qabyada ayaa ku dhaqmeysay kaas oo suurtageliyay in madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud inay laba wadir wasaare oo maanta oo bisha 6deedii dawladda Soomaaliya ay kalsooni kala noqotay wasaarihii Cabdiwali Sheekh Maxamed maanta culimada dadkan expertiga waxaan u keenay in laga doodo Soomaaliya federaal noocay ay u baahan tahay ee wajigta taasa inta sheegaysa waa waxa soo dhan waxa dowladnimo loo raadin waayo waxa sheegaysa dowlad qaba karto shicibna ma qaba karo ee cid kale qaba qabta ma jirto marka in state-ki Soomaalida la dhiso oo na dadka ilaaliyo state-ka ilaaliyo ee dulkan hadaan kala sheeganeynana oo ana leenahay wuxuu dhibaatada ugu badan oo noo keenay macnaha mareekanka dhulka waxa la dowlad macnaha maqti sanadaam jira way macnaha maqti laakiin hadii la yiraa goobtaasna ana la goobtaana la waligeen dagaalka ku jireyna marka Soomaali hadana we have to choose macnaha maqti momentum ka hada mareen waxa way citizenka in la qeex Soomaali marka tahay waa inaad meesha rabta atee karto Kii shalay diidana 1940s kii maanta wuxuu dhahayaa in ani federaal aan rabaa kii shalay ka ahaa in arintaas waxba aan keen maanta wuxuu dhahayaa unitary aan rabaa waxa waaye waxaad toos aad u fiirin kartaa benefitka qofkaas markaas uu haysto kii shalay joogay benefit uu arkay maxaa yeelay dawladda markaas dhalanaysay wuxuu ka arkay asaga inay u daneeyneyso ninka ugu horeeya ka faa'iidaayo inuu asaga yahay waa ognahay lixdameeyadii ila iyo macna 1991kii sidee ahayd kii kaloo qeylada bilaabay asagana 1991kii dawladdi tuuray subaxdii markuu soo baxayna wuxuu dhahay in maanta oo benefit key midalan one example waxa waaye waxa la leeyahay south central oo kale why maanta in meeshi Soomaali ugu barwaaqaysnayd ee ugu gaaj badan tahay because waxa waaye benefit key dhan xamar uu ku ekaaday we don't have to be markaynu inaga nahay oo wixii ugu qiimo badnaa inaga lumay which is the Somali nation state we have to touch bogta haday nan bogta taaban I didn't come here to party with you guys nor do I have anigu Istanbul ma tago xamar ma tago even when I'm invited I turn it down what is my job is to tell it as it is whether you like it or not wa runtii sida isagu ka yar cabsaday anu I'm not politically correct هوية وديدان يهي فدراليزم كي دارودنا حبت بأوريدا يا فدراليزم كي سيدي اللي بدأ اللي سيو كيني لها أنا يقول موفمنتي كان وحان كوب اللابي سومالي وحي كدن تي سد احدى الرياروض يقومر قوين او اسقابتي دميينا سوماليا هدي اينو بوزيتيف او فكرو أنا يقول حاني لي مركي عبدولي اي فرولي اي برتميين I will make my effort in اينو قرنو سوماليا 2.0 oo ah muqdisho iyo garow in la isku keeno not to ignore the rest
gabagabadi barnaamijka aqoonyahanadii kasoo qayb galay ayaa waxa ay inta badan aad moodayeen isku yara khilaafsanaayeen hanaanka federaalka iyo Soomaaliya sida loogu dhaqi karo mustaqbalka soo socda aqoonyahanadu waxa ay ka sinnaayeen barnaamijka la yiraahdo inaanay suuragal noqon karin sanada 2016 ka Soomaaliya oo laga gaaro qof iyo codki Cabdi Xakiim Umar Jimcaale Somali Channel Minneapolis Mareykanka